بسم الله magacaygu waa Cabdirsaaq Siyaad Sugow waxaan baraka ahay ama aan mudiir ka ahay dugsigan magaciisa yahay Madrasatul Huda Islaamiyyi kuna yaala county Garissa gaar ahaan sub county ga Xuluuqo gaar ahaan location ka Qoraan Hidi ciwaankiisana uu yahay 07013477 74 ama 0714860420. Meesha waxaa lagu bartaa Qur'aanka, tarbiyada Islaamiga, sidoo kale tawxiidka, kitaabaha tajwiidka iyo waxyaalo kale oo raacsan ayaan ku baranaa meeshan. Insha Allahu Ta'ala muddo dheer waan soo soconay. Hadda yartaana baahideena waa dhaqaalaha in nagala caawiyo. Dhinaca dhaqaalaha waa in nagala caawiyo caalamkan u dirsanayna codsigaas. Meeshan waxaa isugu yimaaday culimadiin haddaa jiifal yahaan oo dowladda noogu socdaan, qaryadii odayaashii joogeen, macwaalidiintii ilmaha dhaleen dhammaan way joogaan. Ayagana codsigaas ayaan mid ka nahay. Meeshaan joognana waa Qoraan Hidi magaceeda. Dugsigana wuxuu socdaa muddada 7 sano ah. 2014 ayuu soo bilowday. Marka codsigeenana waa dhaqaale la'aan, dhismaan u baahanahay, dhaqaalena waan u baahanahay insha Allahu Tacaala. Caalamkan ku codsanayna middaas insha Allahu Tacaala. Ciwaankana waa 0701-347774 ama 0714860420. Marka ciwaanka nawaka insha Allahu Tacaala, caalamkan codsigaas baan u dirsanayna ani iyo ardadii, macal waalidiintii, macal culimadii dhammaan halkaa codsigaas ayaan dirsanayna in dhaqaalaha nagala caawiyo dhinac waliba uu noqdoba. Shahaadadaad arkaysaan waa shahaada laba shahaado weye, canuga laba shahaado buu qaadanaya. Mid waxaa weye xifdul Qur'aan, middana waxaa weye xusn siira. Kalarkoodna waa kala nooc, meelo badanna waan u marnaa insha Allahu Tacaala. Shahaadooyinka canugiiba intan buu leeyahay. Middana waxay ku tusinaysaa inuu canuga Qur'aanka xifdiyey, middana xusn siira waay canuga siiradiisa iyo akhlaaqdiisa ayay ka warramaysaa oo ka warbixinaysa. Marka shahaadooyinkana caynka way muddana waan bixinayna 4 sano ah, 2017, 2018, 2019 iyo 2021 oo hadda aan joogno. 2020-gina caqabadooyinkii jireen iyo corona ayaa naga hakiyeen in aan bixino. Ilmahana sidaas bay u qaataan insha Allahu Tacaala. Ardayda joogaan wax banaanaha ama waalidiinta dhaleenba waxaan u jeedinayaa meel waliba oo joogaanba in ay ciyaalka ay wax bartaan, ciyaalkana inay dugsiga yimaadaan oo goobaha diinta ay tagaan meel waliba oo joogaan, waalidiintana ay ku dadaalaan ilmaha. Markaad ilmahaada wax barto, waxbarashada ay ka milkeyn waayaan, aad dhihi kartaa canugiiga caasiwa, caasinimo ayaa laga sheegtaa laakiin waxbarasho la'aan weeye. Shaqo la'aan iyo dabaalnimo baa ilmihii laga sheegaa laakiin waa waxbarasho la'aan weeye. Ilmaha waxaan leeyahay wax la baro, gaar ahaan diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha la baro. Saas baa leeyahay, dugsiyada ha la geeyo, taxfiidada ha la geeyo, si waliba ay noqotaba tacliinta ha loogu dadaalo ciyaalka. Saas baa waalidiintana faraya. Ilmahana waxaan leeyahay inta joogtoona ha dadaasho, inta maqan ha yimaato dugsiga wuu furan yahay. Magacayga waxaa la yiraahdaa Nasiib Santuur Saney, waxaan ahay deegaanka Qoraan Hidi. Maalinta Qoraan Hidi kow la soo degay, dadka ugu hor bilaabaan ahay deegaan ahaanta Qoraan Hidi, saasaan u deganahay. Waa Zayd ardayda ugu jirtaa wiilka Cabdicaziis Nasiib Santuur, wiilka ilaahay aan idhale. Dareenkayga wuxuu yahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Islaamka meesha maanta iskugu imaaday, culimadiinka, waalidiinta, dhammaan hablaha kudi aadaan ugu mahadinayaa oo ku faraxsanahay, aadaan u faraxsanahay. Waxaan ku tarbiibin lahaa Qur'aanka sharaftu leeyahay. Waad arkaysaan culimada iskugu imaatay, ilmaha Qur'aanka akhrinayeen, ninka canugiisa aanan Qur'aan baranin waa nin mugdi ku jiro. Canuga ilmaha ha la keeno diinta Islaamka. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Asalaamu calaykum. Waan salaamahay. Magacaygu maxaa ahaa? Xaawo Maxamed Gaab. Waxaan ku faraxsanahay maanta meeshan aan isugu imaanay, inta noo imaato muslimiinta ayna way mahadsan yihiin. Waxaan ku faraxsanahay ilmaha maanta nagu qalinjabiyeen taxfiidka Huda oo gabdhaha ku jiraan, aad ugu faraxsanahay.
الحمد لله أنت نائم عطينا وعيم هتنهين وانجعلان لهنا إن نلاقرب قط هذا نجعلنا إن إذا كم تنا هذا كدوس كأوسيس عضاء نلاقرب قط محن تبر ولا أنها علمها في ذو ذا بحس كذا تبر ولا أنها إن هذا نلاقرب قط علمها في ذو المعلمين إنه دي قاعد علمها ولا سو كربيو أو إذا كم تنا هذا معلمين تاس نالس إذا كم تنا واحد علمها إنه ودي قاعد هذا نجعلها كم رحمة الله وبركات مقعيد أنا وفاد ما هذا علي لما المسلمين تنا ماشي أسكو قيمة تان ما أنت سلام يا سلام بعد جيد حن ليه ما أنت آل يا آل أم فرح سنة أبدا ما يشون كوقالين جبسة الحمد لله رب العالمين إلهها مهلة هذا ما هنصير منا ينصي وده إنه أنتوا سوى أو إلمه ناصي وحبرتان الحمد لله رب العالمين لما أنت كان ما يشون جس كوقي ما أنا وان سلام هاي الحمد لله حن ليه إلمه سوى كر إستا آلي حسن سمعنا لي ده الحمد لله رب العالمين ما أنت مالنا كفرح بدنا ومجرى عرفي أحمد لدن آذن أحمد رضوان أحمد صلاة سدح داس بايقاتين شهادة الحمد لله رب العالمين آد بان فرح صنعي شيقي وحبري يوكوي انت سدال وسمين أجري حسنات الله كسيو أنا كنا ما انت ما لنا كفرح صنعي ولي ما يسامري